degmada ceelbarde ee wafdi ballaaran oo wasiiro xildhibaano labada aqal oo baarlamaanka federaalka ah aqalka sare iyo aqalka hooseba saraakiil sare uu hogaaminayo taliyaha ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed madax badan ujeedkeenu wuxuu ahaa runtii in loo kurgalo dhacdooyinkii ayaamahan dhaweyd ka dhacay degmooyinka aati iyo yeed iyo washaaqo oo runtii cadowga argagixisada al-shabaab ay falal dhibaato ah oo gaadmo ah ka geysteen inkasta oo ay kala kulmeen cashar laba hilaawaana geesiyaasha ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed iyo niyu booliska dowlad deegaanka soomaalida oo runtii cashar u dhigay. Muhiimadda waxay tahay in cadowgaas isbahaystay oo noocyo kala gedisan leh oo aragti xun leh in howlgal ballaaran oo lagu cidhibtirahayo sidii loo samayn lahaa laysaga kaashan lahaa bulsho ciidan run ahaantii waxa weeye hawshan iyada ay ahayn u nimid ilaahay idimkii waxay noqonaysaa midkii lagu soo aftari lahaa al-shabaab. Run ahaantii muhiimadda shirkiga jaraa'id waxa weeye inaan u nimid si buuxda inaan la qaybsanno shacbiga annaga duruufaha colaadeed ee taagan iyo duruufaha amni ee taagan iyo duruufaha abaareed ee taagan intuba inaan la qaybsanno oo aan xaaladooda wax kasta ay ku sugan yihiin la wadaagno kuna hogaamino sidii ay iyagana isku kaalmayn lahaayeen kuwa dhibaataysan kii wax haysta uu wax u siin lahaa annaguna wixii daryeel ahoo ka dowlad ahaan loogu talagalay aan u gaarsiin lahayn isla markaana si meel wadajir ah looga soo horjeeso cadowga sidii laysaga celin lahaa ilaahay idamkiis. Waxa ugu weyn ee laga bilaabahayo oo hooyo u ah oo aabba u ah oo dowladda Soomaaliyeed in badan garab taagnayd dhiiggoodana u huray dowladda Itoobiya oo runtii geesiyaal walaaladaannada ah oo Itoobiyaan ah oo Soomaali ah ay dadkan shacabigan iyagoo cadow ka ilaalinaya dhiiggooda u hureen. Waxaan leenahay waan garab taagannahay, waan iska kaashan doonnaa cadowga meel kasta oo uu jiro. Dowladda Itoobiya, dowladda Soomaaliya iyaga oo gacmaha isqabsanaya ayay si wada jira uga geli doonaan. Himiladaas waa himilada madaxweynaha Soomaaliya, waa himilada ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, waa himilada guddoomiyaha baarlamaanka iyo dhammaan xubnaha golaha shacabka iyo aqalka sareba. Siyaasadaas weeye midda laga hirgelinayo. U doona Somali Sudanese Hospital daryeel daweyn iyo dhaqaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Somali Sudanese waa badqabka bulshadeena.